Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa maalin cusub, saacad cusub, fiidiyow cusub iyo qayb cusub. Waana qaybtii afraad ee buugga dhambaalka dhalinyarada. Waxaa ku soo dhex jirnay sababaha ay ku kala duwan yihiin saxaabadii iyo dhalinyarada maanta joogta. Muuqaalkii hore waxaa kaga soo hadalna sababta koowaad, maantana waxaa ka hadlaynaa sababta labaad ee ay ku kala duwan yihiin. Fadlan muuqaalka like saar, siina shargaree, channelkana subscribe garayso. Dhib badan baa maraa soo diyaarinta muuqaalada, waxna kama faa'iido oo alle dartiis baa u soo gudbiyaa si ay dhalinyada aan waxba akhrin u kordhiyo garaadkooda iyo wacyigood. Marka fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe garayso. Halkani waa hoyga buugaagta taxanaha ee nooc walba leh. Fadlan waxa aan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe garayso. Halkan waxaa joogto ugu soo gudbinaa buugaaga xiriir ah oo aan halbogna laga boodayn. Dadka qaar waxa ay dhageystaan soo koobida buugta, laakiin malaha wax faa'iido ah. Buug la soo koobay, buuga aad halkan ka dhageysatay waxa ugu xisaabtamaysaa in aad akhrisay oo kale marka joogtayso barteena YouTube ee Ogaalside. Marka fadlan si wacan u dhageyso buuga. Iyo sababta labaad wuxuu ku bilaabanayaa sida sababta labaad, maqnaanshaha ku dayashadii tognayd. Dhalinyarada ummadda Islaamka waxaa ku dhacay arrin aad u halis ah oo ah in ay waayeen ku dayashadii wanaagsanayd. Waana sabab ka mida sababaha dib u dhaca ku keenay dhalinyarada Islaamka. Tarbiyeyaha ay isweydaarsan yihiin, hadalkiisa iyo falkiisu waa mid dib u dhac ku keeni kara dhalinyarada. Allah waxa uu ku leeyahay Qur'aan, waxa weynaaday cadho ahaan alle agtiisa in aad tidhaahdaan wax aydaan samaynayn. Siday suurtogal ugu tahay aabbaha in uu ku yidhaah carruurtiisa ha cabina sigaarka isigoo aanay gacantiisa ka dhammaanayn sigaarku? Siday suuragal u tahay in uu carruurtiisa ku yidhaah ixtiraama jaarkeena isiga oo aan isballa heshiis ahayn? Siday suuragal u tahay in uu kula dardaarmo in ay faraxsanaadaan isiga oo markasta cadhaysan? Waxa aad falayso ayaa ka awood badan waxa aad sheegayso. Siday macallinka suuragal ugu tahay in uu ardaydiisa kala dardaarmo in ay naxariis badnaadaan isiga oo ayna agtiisa oolin naxariisi? Isiga oo aan ilaalinayn wakhtigooda, see ayay macquul u tahay in uu yidhaahdo ilaaliya xoolaha ummadda isiga oo aan dhowrayn wakhtiga xiisada uu dhigayo? Siday suuragal u tahay in uu askariga dhalinyarada kula taliyo in ay dhawaraan ammaanka oo ay ka ilaaliyaan qalalaasaha ummadda oo ay dadka kula dhaqmaan dhibirsanaan iyo fudayd isiga oo aan isba kula dhaqmayn? Sidee ayay tarbiyada dhalintu ku toosi kartaa iyada oo aan ku dayasho togani jirin? Waxa ay waayeen dhalinyarada Islaamku ku dayashadii wanaagsanayd. Mid kasta oo inaga midi bal naftiisa dib ha u baadho. Bal fiiriya cidda aad ku dayanayso ee wax aad ka qaato. Bal u fiirso dhalinyarada aad isku dhowdihiin ama aad wada dhalateen cidda ay ku daydaan. Badkood waxa ay ku daydaan fannaniin aan nolosha wax macno ah ka joogin. Qaarkood waxa ay ku daydaan ciyaartooyo aan ahayn Islaam. Hadafka ay u nool yihiinba waa in ay noqdaan sida kuwaas oo kale. Qaarkood waxa ay ku dayanayaan hantiile xoolaha ummadda dhacay. Maxay dhalinyarada Islaamku ugu dayan waayeen midkii ugu wanaaga iyo sharafta badnaa ee adduunkan soo mara? Midkii alle Qur'aanka ku sheegay ee uu yidhi, bal dib ha u xasuusto qof kasta oo inaga mida ahi dhalinyarada uu yaqaano oo si cad ha u weydiiyo su'aashan: waa kuma qofka aad ku dayataa? Bal taga goobaha jaamacadaha oo weydiiya dhalinyarada joogta ayaad ku dayataan? Bal taga goobaha laga shaaho oo weydiiya dhalinyarada su'aashan: ayaa idiin ah cidda aad ku dayataan ee aad nolosha kaga dayataan? Alla miyaynu bal tirokoon ka samayno inta ku dayata dadka aan faa'iidada lahayn iyo inta ku dayata suubanaha? Dhalinyarada waxaa ka mid ah kuwa ku dayda Zubayr iyo Dalxa. Waxaana ka mida mid ku dayanaya fanaaniin iyo ciyaartoy. Waxyaabaha mudan wax ka mid ah in aynu weydiino dhalinyaradeena ayaad ku dayataan? Aynu dib u eegno cidda u ah cidda ay ku daydaan. In aynu ku dayano suubanaha maaha wax ka fog indhaheena. Allah ayaa inoo ilaaliyey sunnadiisii, dariiqiisii iyo manhajkii uu adduunkan ku hantay. Waxaa wax alle loogu mahadnaqo ah in aynu helayno culimo iyo barayaal si sahlan inoogu faahfaahisa goob kasta iyo meel kasta oo ka mida dhulalka muslimiinta.
waxa aad ka baran kartaa sunnadii nebiga meel kasta oo aad joogto. Masaajidka, jaamacadaha ayaa ka mid ah. Waxa aad ka helaysaa goob kasta oo aad joogto dad caarifiin ah oo aqoon buuxda u leh in ay kuu sharaxaan si aad u fahmi karto. Laakiin waxa lagu kala tegay waxa weeyaan ayaa raba, ayaase u baahan. Waxa muhiim ah in aad baadho cidda aad ku dayanayso oo aad ka baadho taariikhda islaamiga ah. Waxa aad ka heli kartaa shakhsiyaad muslimiin ah oo ku dhagan diintooda adduunkan cusubna la jaan qaaday, mana aha wadan qudha. Dhammaan waxa ay joogaan wadamada muslimiinta ah, kagamana dayana si dhinac qudha ee waxa aad kaga dayan kartaa oo ka mid ah dhinacyada nolosha sida dhinaca dacwada, shareecada, dhakhtarnimada, injineernimada, ganacsiga iyo jaanib kasta oo nolosha ah, rag iyo dumarba. Cidda aad ku dayanaysaa ha noqoto qof diintiisa ku qaniinay gows dambeedka oo ku dhagtay shareecada Rabbigii. Laga waayi maayo ummadan ilaa maalinta qiyaame dad wanaagsan oo lagu daydo oo heer ka gaadhay arrimaha adduunka iyo mida aakhiraba. Waa aad baadhi kartaa adiga oo u baadhaya si sax ah, kana baadhaya meel sax ah. Muhiimadu maaha in laga eegayo qofka xoolihiisa, quruxdiisa, ee muhiimadu waa akhlaaqdiisa iyo ku camal falka diinta. Mawduuca ku dayashadu maaha mawduuc sahlan ee waa mawduuc lagama maarmaan u ah nolosha dhalinyarada. Tusaalayaashii aan soo qaadanay ee dhalinyaradii saxaabada iyo ciddii ka dambaysay ciddii ay ku dayanayeen waxa uu ahaa rasuulka. Waxa ay ku dhaganayeen fal kasta oo uu sameeyey, hadal iyo ficilba mid kasta oo ka mida waxa uu ahaa cidda uu ku daydo si guud. Haddana waxa ay lahaayeen cid ay si gaara ugu daydaan. Saxaabigii Usaame waxaa tarbiyeeyey Sayid binu Xaarid, Allah ha ka raali noqdee dhammaantood. Sayid binu Taabit waxaa tarbiyeysay saxaabiyadii Nawaara bintu Maalik. Mucaad binu Jumuux waxaa tarbiyeeyey Camar binu Jumuux. Waa kuwaas dhalinyaradii adduunka isbeddelka ka sameeyey. Dhalinyaradii islaamkow, cidda aad ku dayanasaan ha kaga dayanina arrimaha adduunka oo qudha ee kaga dayda masiirkiina dambe ee aakhirina. Sababta saddexaad, niyad jabka. Waa sabab ka mida sababaha ugu waaweyn uguna muhiimsan. Waa sababta aad ka daalacan karto wejiyada dhalinyarada. Waana sababta ka keentay kelmada waa bilaa faa'iido. Sida dhabta ah, waxaa waajib ah in aan la quusan oo ayna rajo la'aani dhicin, oo aan Allah laga quusan in uu ummadan karaamayn doono oo uu u suurtagelin doono diinteeda uu kaga raalida yahay. Laakiin dhalinyaradu waxaa xanuujiyey niyad jabka kaga yimi dhammaan dhinacyada nolosha, waxaana ay kaga dhacday dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah. Waana sababta keensatay waaqic ay ku nooshahay ummadda islaamka. Midaas oo ay dhalinyaradu ku arkayaan indhahooda. Midaas oo ay duntay dhinacyadii nolosha oo dhami, oo ayna ka raali noqdeen dadkii madaxda u ahaa ummadda. Midkaas oo ku dhacay qayb kasta oo ka mida ummadda islaamka. Waxaa faqi ah oo inoo dhexeeya ma jiro saamayntu. Waxa ay ku dhacday dhammaan ummadda islaamka dhinacyada nolosha ee rasmiga ah oo dhan. Waxaa jira xaalado ka sii dara oo dib u dhaco saamayn weyn ku sii leeyahay. Waana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, aqoonta iyo ciidanka. Nasiib darro, midda ugu weyn waa akhlaaqda iyo anshaxa. Waxaa sii ballaadhanaya farqiga u dhexeeya waddamada muslimiinta iyo waddamada reer galbeedka, midaas oo saamayn ku yeelanaysa qulubta dhalinyarada. Sida ay taariikhdu sugayso, waxa ay dhalinyaradu arkayaan in ay mar kasta dib u dhacayaan dowladaha islaamku oo ay ka soo kabanayaan burburka ku dhacay. Waxaana ay midaasi ku sababasaa in ay ka niyad jabaan noloshooda oo ayna dowladahoodu xor ahayn ee ay yihiin kuwa la guumaysto, ama si toosa ha loo guumaysto, ama si dadbane. Waxa aad xasuusanaysaa marka aad maqasho dowlad islaam ah oo la guumaysto Falastiin. Laakiin intaas waa ay ka badan yihiin. Waxaa kale mida Ciraaq, Afghanistan, Shiishaan, Kashmiir, Suudaan iyo Turkistaan maaha wadamo xor ah. Marka sida xaqiiqada ah looga hadlo, waxaa lagu hayaa waddamada muslimiinta tunjilicsi siyaasadeed iyo mid qasab ah, waana badanka waddamada caalamka islaamka. Waxa ay soo saartay dhicida dowladahaas islaamku fac ka niyad jabsan noloshooda iyo mida bulshadooda. Haddaba sida ayaa aan uga baxnaa dhibaatooyinka?
aabo kasta, daaci kasta, macallin kasta iyo qof kasta oo danaynaya in ay ummaddani dib u kacdo oo ay guulaysato oo ay liibaanto ha ogoodo in ayna ka suurgal ahayn fac niyad jabsan in ay ummaddan guul gaadhsiiyaan. ummad niyad jabsan ma guulaysato, waana xaqiiqo qadhaadh. dhalinyarada waxaa ku waajib ah in ay quluubtooda ku beeraan rajo. dhaqanka quusashadu ka mid maaha dhaqamada muminka. allah waxa uu leeyahay, kama quustaan naxariista rabbigood ilaa kuwa lumay mooyaane. si kasta oo ay dhacdooyinku ahaadaan iyo si kasta oo ay arrimuhu u farabataan, nasteexadda runta ah ee idinka soo baxaysa qalbigayga waxaa weeyaan, haddii aad aragtaan dumarka oo qaylinaya oo barooranaya oo carruurtoodii mid mid u waayaya, haddii aad aragtaan carruurta oo subax iyo habeenba la laynayo, haddii aad aragtaan mujaahidiinta oo la weeraro oo la gudoominayo, haddii aad aragtaan guryaha oo dumaya, dhulka oo go'aya, dalaga oo gubanaya, haddii aad aragtaan dhiigga oo dareeraya, dadka dhintay oo aan loo hayn meelo lagu aaso, waxaas oo dhan haddaad aragtaan iyo wax ka daran ha quusanina. naxariista rabbi kama quustaan ilaa dadka gaalada ah mooyaane. dadkii aan dar alle aan u jeclayow qabsada xaqiiqadan culus. waxa aad ogaataan in uu allah dhulkan dhigay sunno aan isbeddelin oo aan doorsoomin wax kasta oo dhaca. haddii ay maanta tahay ummadda islaamku mid dhaawacantay, waxaa jirtay wakhti ay caafimaad qabtay. waxaa iman doonta wakhti ay ka caafimaadi doonto dhaawaca soo gaadhay. middaasina waa mid hubaal ah oo ay soo noqon doonto dowladda islaamku. waxa aad ogaataan in ay ummaddani ay dabeecadeeda ka mid tahay in ay xanuunsato oo ayna dhimaan. waxa ay kaga duwanta ummadaha kale waa ay daciiftaa ee ma dhimato, wakhtina waa ay xoog badan tahay, wakhtina waa ay daciiftaa. ummaddani waxa ay xambaarsan tahay waa kelmadii ugu dambaysay ee allah dhulka u soo dejiyo. suurtogalna maaha in ay dhimato, waa mid allah ilaashanayo, waana hubaal in ay dib u soo kici doonto wakhtiyada ka mid ah. tegista ummaddana waa dhammaadka dhulkan. ogooda in ayna u dhaxayn loolankani koox ka mida muslimiinta iyo koox gaalo ah, ee waa loolan u dhexeeya allah iyo kuwa raba in ay dumiyaan sharcigiisa iyo diintiisa. ogaada bushaarada ku jirta kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga sallallahu calayhi wasalam. ogaada in uu alle ballan qaaday in uu u hiilin doono ummaddan islaamka ah. waxaa xaq igu ah in aan u gargaaro muminiinta. naguna istriigu waxa uu yidhi, ogaada in mar kasta oo aan taariikhda dhacno aan haddana istaagno. waxa aynu dhacnay haddii aynu nahay ummadda islaamka markii rasuulku sallallahu calayhi wasalam geeriyooday, ee dadkii diinta ka noqdeen, haddana weynagii kacnay ee dib ummaddii ugu laabatay sharcigii allah. halkaas ayay ku eg tahay qaybtii afraad ee buugga dhambalaalka dhalinyarada. fadlan muuqaalka laigsaar oo sheer garee, janaalkana subis garayso. mahadsanid.